xilli la filayo in 25 ay muqdisho isugu tagaan hoggaamiyasha siyaasada Soomaaliya gaar ahaan madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka waxa la qorsheynayaa in ay yeeshaan kulan guud oo looga hadlayo arinta doorashooyinka waa mid ka mid ah kulamada ugu dambeeya ee la filayo in lagu eebiyo dhammaan dhinacyada waxyaabaha isku khilaafsanayeen ee ku saabsan heshiiska 17-kii September ayadoo la faaqidi doona lana sugaya in la saxiixo isafgaradkii baydhaba ee 16-kii bishii February dhabbahana u xaara hannaanka doorashooyinka dalka oo la bilaabo 16-ka cisho ee foodeen ugu soo haysa shirka waxaa la filayaa oo kale in lagu jaangooyo xilliga doorashadu ay dhacayso iyo jadwalka oo dhammaan dhinacyadu ay isku raacaan sidaan uu idiin sheegnay toddobaad ka hor ama aanu qiimeynay qaar ka mid ah dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya laga filanayo madaxda dawlad goboleedyada qaarkood waxay u socdaaleen dalka dibaddiisa qaar ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta oo ay gaareen 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay kala hadlayaan madaxda Imaaraadka Carabta arrimaha ku saabsan xiriirka dhinacyadaasi ka dhexeeya iyo hannaanka tubta doorashooyinka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble oo hadda tiyaar ka dhaqaajinaya arrinta doorashooyinka waxa uu dadaal geliyay toddobaadkan sidii mar kale dhammaan dhinacyada uga keeni lahaa inay madashiisa soo ajiibaan xiriirka xagga telefoonka ayaa la xaqiijiyay inuu la sameeyo madaxda dawlad goboleedyada qaarkood oo uu kala hadlay inay yimaadaan Muqdisho ka hor 24 maalmood ay naga xigto diiradana la sii saaro dhammaan hannaanka qodobada dhinacyadu ay isku diidan yihiin ama la sii faaqido guddi gaar ayaa la filayaa ra'iisul wasaaruhu inuu u saaro dhammaan turxaan bixinta qodobada muhiimka ee 16-kii February dib uga soo laaban karay kuwaas oo dawlad goboleedyada qaarkood ay qabaan doodo xoog leh oo ku wajahan hannaanka shirka gabi ahaantiisba uu noqdo mid dib looga doodo qodobadii baydhaba oo aan sidooda lagu aqbalin warar iyo macluumaad cusub oo aan helnay waxa ay tilmaamayaan inay jiri doonaan shuruudo cusub oo miiska wada xaajoodyada dawlad goboleedyada qaarkood ay keeni doonaan waxaa ka mid ah tubta hannaanka amniga ee doorashooyinka kalsoonida lagu qabi kara ra'iisul wasaaraha ee dawlad goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka ka imaanaysa ayaa mid hooseysa waxa ay dalbanayaan dhammaan xilalka laga qaado taliyaasha laamaha ammaanka ayna tahay taasi tallaabo keliya ee lagu aamini karo hannaanka doorashooyinka oo dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin arrin kale waa tubta ku saabsan cidda shirgudoonka kulanka yeelan doonta taasoo dawlad goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan inaan madasha la keenin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uusan kulanka ka qaybgelin madaxweynaha dawladda federaalka taasi beesha caalamku waxa ay durba u arkaysaa caqabado cusub oo kulanka harayn doona waxaana socda dadaallo xoog leh oo ku wajahan inta aan la gaarin 18-ka bishan oo 2 maalmood ay naga xigaan dhammaan dhinacyadu ay keenaan aragti la isku raacsanyo waa in 19-ka bisha la isugu yimaado magaalada Muqdisho ila wargala oo aanu ka helnay dhinacyo kasan dawlad goboleedyadu waxay xaqiijinayaan inay dhici karto in dib u dhac ay ku yimaado safarka madaxda dawlad goboleedyada qaarkood oo dalka ka maqan taasoo keeni karta ilaa 22-ka bisha ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si kulamadaas ay uga qayb galaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay il gaar ah ku hayaan kulanka Muqdisho ee 20-ka bishan oo ra'iisul wasaare Roble eelaamiyay waxaana dhammaan qodobada kala duwan ee kulankaasi ku saabsanaan doonaa noqon doonaan kuwa la xiriira xagga amniga doorashooyinka oo fura u ah xaaladda siyaasadeed ee waqtigan ku jirto Soomaaliya ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shariicada ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka higaada iyo culuumta kale Islaamka wixii faahfaahin kale celin nambarada shaashada kaaga muuqda